hore u socosho waxaan aaminsanahay in ay baxayso haddana ay qaadanaysa caruurto siday u hesho lacag santa linka taasi waa sababta ah in ay rabin in ay u joogto ma iska bedelaa dhaqankayga meesha uu ninka gacanta ku haayo lacagta lacagta iyo guriga taasi waa ninka shaqadiisa waxaan aaminsanahay inaan bedeli karo oo aan u ogolaani karo wada simnaan ma aha in aan la dagaaltamo ayida si aan u xukumo markaa kadibna waxaa laga yaabaa inay joogto waxay qaadatay caruurta kadibna way iga tagtay marka hadda ma waxaan eedeeyaa ayida mise santa linka mise aniga ayaa isfiiriyay istaag kadibna fikir caawimaad raadso bara sharciga kadibna ahaa qof adag horena u soco iyo inkastoo aan dareemo xumo iyo sidoo kale murugo aad kadibna ahaa qof ixtiraama qof ixtiraamayida oo noqo aabbaha ugu fiican dunida.